abtigiya wuxuu ii keenay fikir wanaagsan. Wuxuu yiri maanta ardayaa tahay ma shaqaysatid soo maaha, haa ka waran haddii anay iyo qof kale aan soo wado aan reerkii la fadhiisanno aan ku dhahno wiilkan waxbarashuu ku jiraa muddada sannadka u dhiman hala sugo kadib waa isku dareenaa ilmahan. Inta hore way diidiideen. Ugu dambayn gabadha aabeed wuxuu yidhi okay sidaa haddee tahay waxaa shardi ah gabadhii inaa mehersataan idinkoo qabo waxbarashada wata. Xilligaas waxaan ahaayay lacag yar abtiyaashaan u dhiibay gabadhii alla ii doonay sidii gabadhii lagu meheriyey muddo sannad in la isugo. Anigu waxaan bilaabay inaan shaqo raadiyo intaan jaamacadda dhiganayo. Shaqo walba waan waayey. Waan fikiray aabbihii hooyaan wacay waxaan ku dhahay aabbihii hooyo anigii gabadhii waan ka tanaasulay go'aanaan ka gaaray sidaa ogaada. Marka waxaan rabaa inaan aabbihii hooyo lacag ka qaato oo aan shaqaysto muddada sannadkaas. waxaan ka dhaadhiciyey hooyaaba in gabadhaas aan faraha ka qaaday oo aan ka haray. Gabadhana way igu mahirsan tahay aniga abti waa is ognahay abtina cidna uma sheegaayo. Marka kadib waxaa dhacay aabbihii hooyo lacag inaan ka qaatay oo aniga aan bilaabay inaan shaqeeyo. waan shaqeeyey wax lacag aan aruursaday muddadii sannadka ahayd anigoo isku filan oo shaqo yarna haysto ayaa muddadii sannadka la gaaray. runtii si qurux badan aan gabadhii reerka ugu doontay si qurux badanaa la ii siiyey aroos dhigannay xaafadoodaan aroos ku dhigannay wax hoteele maanan qabsanin. ugu dambayntii gurigeenaan galnay. dhibaatada ugu weyn waxay tahay marka aniga familkayga waxay facebooka ka arkeen aniga guurkayga uma aanan sheegin waayo aabbihii hooyo raali kama aanan ahayn inaan maaragtay gabadhaan guursado. waayo sannadkii haddii la gaaray aabbihii hooyo wax ka dhaadhicin waayey anigana xoogaa lacag haystay. waxaan go'aansaday gabadhaan familkayda inaan horta ka xaliyo sidii aan gabadhii ku guursaday meel ku wada degnay shaqadeeda yareed ka shaqaysanaya. ugu dambeyn shaqadii aan ka shaqaynayay ayaa burburtay. waxaan bilaabay 4-10 saac inaan shaqo raadiyo anigoo jaamacad dhammeeyey oo nin shahaado wata ay aadan meel walba shaqo ka waayey. aad ay ugu adkaatay noloshii. gabadha walaalaheeda ma caawinayaan gabdhihii la dhashay anigaa laygu xumeynayaa. aabbaheed keliya ah qof u wanaagsan ah hooyadeed iyo walaalaheeda aniga ay ugu xumeynayaan. gabadhii gurigeed wax u imaanaya ma leh haddii xanuunsato telefoon lay ka leeyihiin allah ku caafiyo. anigana dhanka reerkayga ee maaragtay dhibaataan iga haysato arooskayga inay facebookka arkeen ayaa maaragtay reerkay dhaheen anii adiga isma sheeganno. runtii nolosha way adkaatay. waxaan sidaas ku sii soconnaba alxamdulilah gabadhii uurkii koowaad ay yeelatay runtii uurka isaga rafaaday ani waxaa ahaa qof garab taagan. ugu dambeyntii waxaan go'aansaday shaqo walba haddaan waayo anoo nin jaamacad soo dhameeyo shahaado wataahay oo aabbihiisa nin ganacsada yahay hooyadiisana ay ganacsato oo carwo ay leedahay waxaan go'aansaday inaan maa shaqo walba iga hor imaata aan qabto si xaaskayga ay farxad ku hesho waxay rabtana ay ku hesho waayo waa qof uurle oo wax walba u baahan. kadib waxaan go'aan ku gaaray haddaan shaqo walba soo waayay inaan maaragtay ee guryaha dhismaha aan ka shaqeeyo. sidaa ogtihiin guryaha dhismada waxay leedahay fuundi iyo shaqaale. waayo ani fuundi ma noqon kari oo ma aqaani laakiin waxaan noqon karaa shaqaalo oo waxaan geegeyn karaa wixii fuundigaasoo u baahdo. dhowr maalinna waxaan tagayay dhismooyinka waayo meesha dhismooyinka naftooda oo dadka ka shaqeeyo wiji wiji iyo inaa adeer a laysku siiya anigana qofna kama aqaana meesha dhismaha. dhowr su waxaan tago oo aan iska soo noqdo gurigayga imaado. ugu dambayntii waxaan helay fuundi ayaa wuxuu yidhi anaa ila shaqaynaysaa. fuundigiiaan la shaqeeyey runtii $6 ayaa la isoo siiyey. fuundiga wuxuu igu dhahay baritoolana imow shaqadaydu ka helay. qof waxaa ahaa fudud oo wixii loo diran hore ka qabanayo. fuundigii wuxuu igu yidhi beri imow aniga farxaddeeda lama soo koobi karo. waa nin aabbiisa ganacsada yahay hooyadiisa ay sidoo kale tahay oo nolol adag aana soo arkin laakiin go'aan ku gaaray in xaaskayga ay farxad hesho xaaskayga ay dhibaatoonin ayaan dhagax ugu shaqeeyey aniga dhismo. dhismihii aan bilaabay shaqadii dhismahaan waday in muddo ah alxamdulilah anoo lacagteeda dhalmada aruuriyey oo dhagaxa ka aruuriyey wax walbay u baahan tahayna siiyo ayaa waxaa la gaaray. waqtigeedii fooshii way soo dhashay alxamdulilah wiil ayuuna siiyey. nolosheeni way sii socotay aniga marka dhagaxan waa ka shaqeeyaa shaqooyin kalena waa raadiyaa dhagaxii oo keliya ayaa ii noqotay shaqo. waxaan go'aan ku gaaray inaan dhagaxiga ka shaqaysto xaaskayga iyo wiilka ii dhashay aan maaragtay ku koriyo. waxay sidaa ahaato oo aan iska sii socono kiradii iyo gurigii wax walbo aan dhismahaas isaga dabiro ayaa waxaa dhacday. cunugii labaad ayaa haddana yeelatay alxamdulilah. marba marka dambeyso nolosheeni farxaddeena way sii ziyaadaysay aniguna dhagaxiyaan ka shaqeeyaa oo shaqo kale waan soo waayay intaan soo helo ayaan isaga iimaansadaa. waxay sidaa ahaato cunugii saddexaad ee dhashay ayaa maalinta khamiista iyo jimcaha oo guriga aan joogo ayaa markii la kaftamo oo maaragtay runtii waxyaaba la sheego xaaskayga waxay dhahdaa wax walba oo adiga kusoo gaaro ilmahaana ayay kaa soo gaarayaan. haddaa waalato ilmahaaga ka waalatay, haddaa dhimato ilmahaana maaragtay aa ka dhimatay. markaasaan dhihi jiray adigana maxaa dhacay, aniga la'aanteyda ma noolaan karta, ana adey waxay gaaraan adiga sidee ahaanaysa. markaasay igu tiri runta markaas ku sheegno muhiimaddu waxay tahay wax walba oo ku gaaro aniga waxba igama gelin, ilmahaaga ayaa agoon ka noqonaysaa, ilmahaaga ayaa aabbahooda waalanaya. runtii aad baan u yaabay, waxaan yidhi sidee wax u jiraan, gabadhaan way wanaagsanaan jirtay, qof fiican ay ahaan jirtay,
محقل دن سدي وحجران وحان اسكو داي دور مر انا سؤال ويديو لكن مر والبو المها على باش على ام سؤال امادان وحي دي جرتي هدي اوالته المها كا والته هدي ادمته المها كا دمتي انت هذلكا و هو الهه كفتن وايو حاسكيغا اني جعشاي ايغا فكريسو ايا ايغا دادحسن انيغا و هو وقتيغا سوده او نولشي اسكا سي ادكاتو ee runtii aniga ayaa soo xanuunsaday xanuun ay qabtay farmashiyan tagaa dhiga iska qaada malaria tv inta ka dhacday sida loo dhahay ugu dambeyn heer waxaan gaaray aan soo dhaco oo sariir aan u soo jeefto oo aan shaqeyn kirin oo masqusha markay aaday in la caawiyo oo garabka laga qabto ayay noqotay tii nolosha way waatay gabadhiina aabaheeda xogaa u roon hooyadeed iyo walaalaheed mar walba xileeyeen nina waxaysan adiga raacay wax caawinaya ma jiro runtii nolosha way nagu adkaatay aniga bukaan jiifahay hadaan wuxo aabi waxbay ma siinay hooyaa marmar roono hooyaa qofna xariis badanaa wax siiso noloshaas oo dhan igu adag ee aan iska sabraayo oo aan xaaskayga inaan farxadeeda siiyo kaliya ay muuqatay runtii anigoo gaajaysan ayaa marmarka qaar ina magaalada aado qof uur leh way waxay rabtaa aan u soo geedi jiray wuxuu waqtiga socdo maanta way ka duwan tahay maalmihii kale anigoo sariirta jiifo oo bukaan ah aanan awoodin xataa inaan soo kaco u baahan caawitaan ayaa xaaskayga timaaday anoo sariirta jiifo ayay kuleetiga ku dhigtay waxay igu tiray waxaan rabaa inaan madaxayga isiiso runtii aadaan ugu naxay waxaan ku dhahay waa ujeedaa inaa xanuunsanahay qof bukaan ahay adaan kuu jiifaa noloshaydii waad ogtahay reerkaygii adiga dartaa inay igu naceen adiga dartaa aan reerkayga u kala fogaanay maantii markaa xanuunsaday miyaa ay leedahay ifur soo noloshayda ma tiid soo jacaylkayga ma tiid qofkaan u soo rafaadaya waan u dhibtoonahay soo adiga maaha markaasay igu tiri warkaas waxa iga gala male ma dadkaygan kuu keensanaa ama madaxayga ay siinaysaa waxa ku dhaha walaalay aniga waa ku jeclahay waana xanuunsanahay xilligan furiini waxaas kama hadli karo waa ku baryaa isdeji sheedaanka iska naar weli waan jeclahay xaaskayga wax xumaana uma arko mar walba waxaan leeyahay sheedaanka iska deji ugu dambeyntii waxay ii keentay adeeryaasheed waxay ii keentay abtiyaasheed qof walba ee keento oo markuu i kor imaado oo qof xanuunsan oo bukaana oo aada u dhibaateysan haddan xanuunka kale ah qof aada u liito inaan ahay oo heerka isbitaal qof lagu ogaanayo aan ahaan lahaa oo guri aan iska jiifo haddana markay ii imaadaan xaaladdeeday arkaan waxay leeyihiin ninkaa markuu fiicnaado ayaan arrintaas kala hadli karnaa laakiin hadda arrintaas ma kala hadlayn waxay sida ahaato oo meel walba iga sii jiido oo cid walba ee keento uu ka diido u dhowr ani arrintaa ma gali karo qof xanuunsan fur ma dhihi karo ayaa ugu dambeyntii waxaa dhacday inay guriga anay ilmihaygan iska tagto runtii meeshii aan ku dhibtooday ku rafaaday asxaabtiiyaan wacay aan garanayay ilmihii in dharka laga beddelo loo qabeeyo ani ilmihiiba raashiidna la siiyo garabkana laga qabto way iska maqan tahay guriga way ka tagtay gabadhii shalay runtii jacaylkaan isu guursanay anigoo jacaylka aqoonin jacaylka i bartay naxariista badnayd ma aha waxay noqotay qof kale maantii waa hooyo saddex caruur dhashay hadalkaygii way maqli laadahay anoo xanuunsanay ifur ileedahay gurigii noogu tagtay runtii nolosha way igu adkaatay aadaan u rafaaday ugu dambeyntii waxaa la yidhi cunug kama maarma waalidkiisa halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar wan mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwo muruga u qalbigaaga taabanaya kuwo aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan sabskribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada hailobin bejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subar carab